كي يا شاب كي وارفنديك اسمه كي يشوف الفرس قاعد وتطلع لوا الشنور الله جل يا وركا وفرت لوا تندع فرت لوا تندع بحال خطر وقفكي عنايا قفكي وميل كسي دعيا قفكي أي وهم موقنيان تبتنا وحيابها صورنا وحكيني قفكي نصصو وجمي كريوايو تبتنا وتبو سولجي حاجة دارت سخشية كشرته كطالعيو قصة ميردا مركو قصة ميردا كدمنا وقف عن مسكحتي سجوجينو مرقان كله تجيه وصباح سقو قاونو صدق قصة الشيء هذا بمحوية هم مرقان كقات كلاجه له dhaqaatiirtii aqoon yahannada ku xeel dheer ee cilmiga caafimaadka ayaa sheegay in qaadku u horseedo qofka cunaa inuu ku soo dadajiyo walwal iyo walbahaar joogta ilaa marka dambe qofka ay la soo darsaan xanuunada dhimirka waxaana sidoo kale ay sheegeen in qofka cuna qaadku uu gooni uga saaro bulshada uu ku dhex nool yahay taasina ay la mid tahay balwadaha kale ee caalamka laga isticmaalo in qurbaha ka yimiyo isagoo qaylo wadanka ka tagay oo marka jaadka bilaabay bu qurbaha tagay qurbihiina jaad lagu macno in muddo maqna sanawaad bu maqna dhowr sano ka dib markii dalka ku soo noqday ayaa nimanay saaxiibayeen ka heeyay ninkii oo inta badan aad baa loo soo dhaweeyay qofka qurbaha ka yimiyo dabatan jaadkoodii wixii buu qaaday waxay tageen guri inamadan ka heeyay inama kamid ay deganaayeen halkii ba maalintii dhan iska qeyliyeen marka gurigu waa guri afar maqsin oo laba maqsin habla gala shaqeeya labada kalena dhalinyartana gasho oo maxaa hidi habeenku hoydo iskaabul ahayd markii dabeytana labadii qol geeyeen oo si fiican ugu qayliyay maalintii oo dhan ayaa xilliyada makhribadii buu ninka aad u kululaaday maadaama dhul qabow uu ka yimi jaadkan in badan aan cunin markuu aad u kululaaday kadib oo aad u dhididay bay namadii kula taliyeen inuu si soo qaboojiyo soo yara maydho dabeytana uu tago suuligii waxa ka daaraday musqushii ku jirta ku taalaayo ku soo maydhay markuu ku soo maydhay kadibna waa qof aan maskaxdiisu joogin oo barqaanka la tegay uu soo baxay isagoo qaawno sida ku soo dhashay dabeytana markii uu ku soo noqday uu nimankiiba qolkii ugu galay markuu qolkii ugu galay ayay nimankii naxayna ku yidhaan war waa sidee maad waalatay sidii qaawan dharkii maxaad uga tibi hablihii sidan aad ku soo hormartay markiiba intuu naxay buu yidhi hablihii waa malaa ku arkay intuu dib ugu noqday ayuu hablihii hor istaagay oo qolkii ugu galay markaasuu ku yidhi raalli ahaada markii dhaweydan oo qaawan baan idan hormaray kadibna maxay hayday day marka imika buu ka dareeyayba xaalkiisu دكتور عبد السلام سلوب اياك الله قادك يا هلستي سعاف ماد كسامي سوق شات كل اللي يرتوح وين حقه سوشيال كبلشيد ولا دحنا ليه وحنا قانا يميت كتكورا او محا هيدي اي سولي تلو جونية او انت بدن جوني وتشوغو بلشيدي يا واقعي وطن كوكو تيري ان اوغي تاسنا حكيني سينو جوني وبحو هدو جوني وبحانا وحنا قانا يقف ونقول وحيالا بدن intu isla amba tusaalahaan oo kale intu isla dadka ka qarsa jaadkii oo cidla u baxo cidladaas inay ku keento depression iyo xanuunadan kale ee mentalka ku dhacay maskaxda oo aakhirkiina noqdo qof waalan alla kama dhige daroogooyinka kale haddaad aragtay adduunka laga isticmaalo sida cocaine iyo wixii lamid intan in lamid unbay keenaan marka maanduuriyaha ama cocaine noqdo ama jaadka noqdo dhibkiisu waa dhib laakiin isaga ka inoogu badan ee boqolkiiba 70 dadku dhow bulshadan isticmaalaan waa jaadka waxaanu doonayaa maxaa hidey wadajir in wax looga qabto dowlad bulsho macallimiin arday si wadajir looga wada qayb qaato dr xasan naaleeye ayaa sidoo kale isaguna dul istaagay kana waramay riyooyinka qaadka ee muqaylintu habeenkii ay ku riyoodaan ee u yaqaanaan dubaabka aad iyo aad u badan haysato ayuu muxuu jaadku u sahlayaa in qofku naftiisii kale in wax sahlayeen u fuudayso yaatana qofku waa kule waan mirqaansanahay ama waan faraxsanahay ama waan habi baan noqdaa taasi ma maskaxda qayb ka mid a ayaa isbedeshay oo samaysahaan sidii ilaahay u sameeyey si ka duwan markii dheecaanada badan ee hidgaraynaya garaacaya had iyo jeer halkaa tegaya ay ka baxaan khadka qofkii hadhow toole isma maamulay ma joojin karo wuxuu samaynaya markaa inuu isku dayo inuu markaas sidii kasta uu ku helaya amaha soo xado ama dharkiisa ha gato ama cid ha soo khiyaameeyo ama cid ha ku soo dilo hadhow wuxuu samaynaya qofkii inuu maarta wixii sameeyo marka horta khatarta caafimaad ee ay leedahay ujaadku leeyahay iyo walxaa kale la qabatima waa taa bad dreams hurdooyin mama riyo xun markaba qofku seexdo riyo xun baa ku soo dhacda bad dream baa imanaya nightmare wax layidhaha baa imanaya oo maskaxdii fariinqaadayaashii inta badan sareeyey markay hoos u dhacaan ayaa markiiba maskaxdii waxa u sawiraya wax aan maaragtay qofku aanay maskaxdiisu qaadi karin bahalo khatar oo qofkii cunaya qofkii oo meel kasii dhacaya qofkii oo waxu muuqanayaan
dabeetana waxyaabaha soo dhan waxa keenay qofku inuu saso oo gami kari waayo wadeetana naxdin iyo sas badan qofku wii maadaan taasina waxa Soomaalidu yaqaan qofku dubaa baa cunay ama waxba ay cunaya marka jaadkii joojiyaan hadaba si looga takhalusi kara muddo yar oo kooban bay taasi joogtaa ma si raagto maskaxdeena si cajiib ah u sameeyay waxa dhacda in qofkii marku muddo joogo ay maskaxdi ay remodeling sameeyso isku dayda inay isa saxdo wixii khaldamay tabeetana qofkii hadii aanu ku celinin oo aanu oran waxan iskaga goo dhibaatadan ku hayso aanu dib ugu laabanin oo u dul qaato maalmaha hore waxa laga yaabaa marba marka ka dambaysa in waxa uu dareemayo iyo riyooyinka xun xun qofku arkay ay meesha ka sii baxaan oo dadana qofku marka ugu dambaysa uu dareemo inay wixii dhan ka tagayaan xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV Hargeysa.